meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Waa anigoo cabdulaahi khadar, halkaad iga daawanaysa waa janaalka cabdulaahi khadar. Maanta runtii waxaan ku hayaa ilaa iyo dhowr aktar oo laga diiday markii filim ay duubeen. War adiga kan kuma nuureysid, yacni qaab jilinkooda laga dayriyey ayaan ku hayaa oo dhanka shirkadda Bollywood-ka, balse aan quusanayn markii dambe noqdeen atoorayaal waaweyn iyo atriishooyin magac ku dhexleh shirkadda Bollywood-ka, filim aad u cululusna markaasi iyagu duubeen. Haddaba inta badan way dhacdaa in qofka marka bilowga hore uu dhibaato la kulmo, laakiin maadaama xirfadda aad xiiseynayso ma lagaaga baahno in aad niyad jabto, waa in aad hor a u sii socotaa. Haddaba aktaradaasi oo aad la yaabi doonto kuwa ku jira ayaan idinkugu soo gudbinayaa muuqaalka lay gareeya si saaxiibo badan halkan ugu soo xirmaana jeneraalka sheergarey. Dhinaca kale waa ku mahadsan tahay daawashada cabdulaahi khadar. Waxaan ka codsanayaa in aad subscribe saarato haddaadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran gambaleelka adigoo furanaya. Mar kale ku soo dhawaada muuqaal cusub. Sidaan idiin sheegayba, waxaa jira dhowr aktar oo iyagu markaa ku fashilmay duubistoodii aflaamta. Yacni filmka marka la duubayo, qaab loo duubaa jirto, marka qaabkaas ayuu ku fashilmeen, maadaama kaamaradii la horgeeyey way u qalmi waayeen stagekii markaa looga baahnaa. Haddaba maxaad ka taqaanaa kuwaas oo maanta ah atoorayaal caan ah? Bollywood-ka waxaa la sheegaa in ay ka dhex jirto nepotism ama ay xasho markaa inay ka dhex jirto, laakiin waxaad ogaanaysaa ee xasho keliya inaysa ka jirine, mararka qaar loo baahan yahay in dadku ay isdhiirigeliyaan oo ay markaasi never give up ay noqdaan kuwa aan markaa quusanin. Haddaba bal muuqaalka ila yara daawo. Waa ilaa iyo 7 aktar oo shirkadda Bollywood-ka haddana ah superstaro, laakiin bilowgoodii hore doorar fara badan laga soo diiday intii lagu guda jiray maalmihii bilowga ahaa ee markaa filimada ay aadka u xiiseynayeen in Bollywood-ka ay ku soo biiraan. Diidmadu inta badan qof walba waxay ku noqotaa uur ku taalo, balse mararka qaar waxaa diidmadaasi ay kuu kaliftaa in aad dadaal badan samayso kadibna aad noqoto mid ka mid a dadka guulaystay. Haddaba dooda maanta ama muuqaalkeenna aanu ku qaadaa dhigeenna waxay tahay waa kuma atoorayaashaas iyo atriishooyinkaas laga diiday duubitaanka filimadooda ee loo sheegay in ay isa soo diyaariyaan. Ranveer Singh, aktarkan waxa uu ka mid yahay mid ka mid ah xiddigaha ugu soo jiidashada badan dhanka aflaamta. Filmo fara badan ayuu jilay sida Padmaavat, Zimba, Gully Boy iyo kuwo kale oo ugu filan in shirkadda magac saameyn la uu ku dhex yeesho. Waxay ahayd daraktarkii Anuraag Kashyap, kaas oo dhowaan caddeeyey inta lagu guda jiray waraysi lala yeelanayay in Ranveer Singh la diiday duubitaankiisii filimka Shaydaan. Waxa uu sidoo kale weydiiyey in laga diiday filimkii Mumbai Velvet in markaasi uu ku fashilmay. Weliba wuxuu yidhi qofna ma doonaynin in aktarkan uu dhaqaale isaga bixiyo si filimkiisa uu ujilo. 2. Alia Bhatt waxaa lagu tilmaamaa xiddigaha soo kacay ee Bollywood-ka. Waxay caddeysay xaqiiqatan atriishanimadeeda iyadoo waxqabad ballaaran ku soo bandhigtay filimo uu ka mid yahay Udaa Punjab, Razi iyo Gully Boy iyo kuwo kale, balse ma og tahay intiina badan in aadan ka warhaynin Alia Bhatt sida la wariyey in Wake Up Sed marka la yiraahdo filimkaas loo dhiibay iyadoo jirta da'da 17 sano, balse ay ku fashilmatay qaybo ka mid ah oo filimkii sidii loo jarjarayay la daalay kadibna lasoo gabagabeeyey, oo maadaama kilibiska ay jisho dhan ay qaladaad ka buuxeen loona sheegay in ay isa soo diyaariso. 3. Vicky Kaushal waxa uu ka mid yahay aktarada soo kacaya ee Bollywood-ka, kuwaas oo dhowaan markaa qalbiyeed quluubta dadka ka samaystay Position ka gadaal markii shaqo adag uu sameeyey da'yarkan. Waxaa aad loogu jecel yahay Mazan, waxaana ninkaas uu isagoo qayb ka noqday Razi. Waxaa dhinaca kale jirtay in uu ahaa Zubar Uri, hase ahaatee waxaad ogsoon tahay bilowgiisii hore maalmihii duubitaanka aflaamta inuu qayb ka ahaa Bag Milkha Bag, balse laga diiday qaabka uu duubay. 4. Ranbir Kapoor, mid ka mid ah xiddigaha aan u baahneen in hordhac laga sameeyo maantada la joogo, maxaa yeelay iskooro aad u sarsareeya ayaa ka yaala dhanka shirkadda Bollywood-ka, saameyn badanna waa uu ku leeyahay isagoo ku guuleystay abaalmarinada filmfeerka dhowr jeer. Baarti waa Barvi, Tamash, Sanju iyo kuwo kale oo filimaha ayuu ninkan ku caanbaxay, balse inteenaan badan kama warheyno Ranbir duubistiisii in ay aad ugu adkaatay. Weliba mid ka mid ah aflaamta oo la sheegay inuu daraktar ka ah Mira Nair, hase ahaatee daraktarka uu sheegay inuu isa soo diyaariyo uusan ku habooneyn in imika filimkan uu matalo. Dibika Badkoon 5
ayay soo galeysaa waa xidigad caan ah iyada qudheeda aad loogu yaqaano dhanka shirkadda Bollywoodka xitaa Hollywoodka ayay sidoo kale shaqo ka qabatay waxay ku caan tahay Japak, Badmaavad, Bajarow Mastani, Biku iyo kuwa kale oo fara badan Dibika way u baahan tahay in la sharaxo laakiin waxa kaliya aad ku ogaan kartaa gabadhan inay tahay qof caan ka ah dhanka Bollywoodka hase ahaatee ma ogtahay filmka Beyond the Clouds la yidhaahdo in gabadhan loo dhiibay balse ay ku fashilantay oo uu dhaaragtarkii sida hadba qeyb uu u jaraayay uu ugu dambeyn gurigeeda u diray leh Faarun Dhawan aktar isna da'yar oo saameyn badan ku leh dhanka waddanka India taageerayaal ballaaranna ku leh shirkadda entertainmentiga aad loogu xusuusto filimkii ABCD franchise ama qaybiisa kala duwan Badrinaatika Dulhaniye iyo October hadaba Faarun filimo badan iyo waxqabad badan ayaa lagu xusuustay balse waxaa laga diiday duubistiisii filimka Zora Jarma doorkiisa ee Life of B ama Bartek Babris doorkiisii ee Dobigat dhammaantood waa ku fashilmay todoba oo ugu dambeeyay waa Saare Cali Khan xidigda yar xaqiiqatan uu dhalay Saif Cali Khan caan soo noqotay waayadan dambe ka gadaal markii filimo fara badan oo caan ay jishay balse waxaa laga diiday mid ka mid ah shaqooyinadii ay qabaneysay Zara waxaa la wariyay in ay ku jili lahayd Fatima Sana Sheikh doorkeedii Tags of Hindustani in ay qayb ka noqon lahayd oo Aamir Khan ay markaasi la jilay hase ahaatee ay ku fashilantay in doorkaasi ay u ekaato ama ay ku soo noorto waana sababta keentay Aditya Jabra in uu u diro gurigeeda oo uu yiraahdo war isa soo diyaarihe laguma qaada karo waqtigan hadaba waxaad iga daawanaysaa barnaamijka toban leyda toddobadaasi aktar waxay ka mid yihiin toddobada aktar ee iyagu laga diiday bilowgii hore duubistoodii dhanka filimada waxaan loo sheegay in ay guriyood iska tagaan maxaa yeelay umaba qalmaan in Bollywoodka ay soo galaan kuwa kale ayaa jiri doona oo warbixinno ka diyaarin doono haddaad xiiseynayso qaybaha hoose ee komitiga ayaa nagula wadaagi karaysaa waana ku maasantahay daawashada janalka Cabdillaahi Qadir muuqaaladiisa hadda maxaan kaa cusan wax kale kaa cusan ma hayo muuqaalka lay garay sheer garay janalkana xaqiisa ziide haddaad ka mid ahayn walaalo haysad keenin bilis waxaa kaa cusanayaa taageeraa noo tahay adoon isaad keenin maalin walba waana daawataa maalin kasta adiga daawanaya xaasid ma tahay niyo waa ifiirsane waa iga tagi waa ifiirsane waa iga tagi waa ifiir niyo xaasidnimada iska dhaaf subscribe yar qac ku sii maxay ka dhibe lacag ma aha waa bilaash saana u rafaadoona anagaba muuqaal soo duubeena waa soo jarjareena xoga raadinuna ya qofka macnaha muuqaalka markaa daawato xaqiisa la siiya like ta dhac isaga sii bilaash ma waxan waxaa waaye annaga dadaal soo galnay laagta waxay ka dhigantaa inaad nagu dhiirigelisaan ayada lacag noo ah sidoo kale subscribe hadda ii saarto horumarkayga ka shaqeysay adigana ilaahay horumarkaaga ka shaqeeyo waana mahadsantihiin ilaahay waxaan ka baryaynaa in toowada uu na waafajiyo waana mahadsantihiin dhammaantayda inta caafimaad qabta caafimaadka allah u ziyaadiyo inta aan markaasi in caafimaad haysanina ilaahay caafimaad taamaasiyo waa ducadii koobneed ee aan mar walba kusoo gunaano dijiray saaxiibayaalow dee aan kor isku qaadno madaxaaga kor u qaad si marka aad horumar u gaarto sidoo kalena janalkayga ku soo xirmo si aad markaa xogahan aad uga bogato maxaa yeelay waa mid ka mid ah janaliska ugu waaweyn ee dhanka aflaamta ka faalada Soomaaliya ani u maleeyo ma janalka weyn inkan inuu jiro because adiga arki doontiin janalka weyn haweeraatay ma jirto xagga subscribe-ka xagga horumarka dadaalka ilaa iyo intaasoo muuqaalka daawataa uu sheekooyina waan sii ballaarin doonaa waa markaad na dhiirigelisaan nabadiino.